wuxuu dhiibtay codkiisii dastuuriga ahaa ooyn ahaan xaqa u lahaa isagoo madaxweynuhu ka codeeyey goobta codbixinta ee markii hore uu iska diiwaangeliyey oo ahaa xarunta shaqaalaha. Guud ahaanba qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland 13 November 2017 oo maanta ah waxaa dhammaan dalweynaha Soomaaliland looga dareeray codbixinta doorashada madaxtooyada oo u asteysnay maalintan maanta ah oo 13 November. Guud ahaan goobuhu 1600 iyo dheeraadka goobada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka furani waqtigii loogu talagalay ayay bilaabmeen oo ahayd 7 subaxnimo, waxayna socon doonaan ilaa 6 galabnimo. 6 galabnimo wixii ka dambeeya qofku kuyuuga ku jiraa intay doontaha qaadatee uu sii codayn doonaa, laakiinse 6 galabnimo wixii ka dambeeya qofkii kuyuugaasi uma soo gelibasa komishanka qaranku sheegeen. Waxaa guul iyo raynrayn qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland usoo hoyatay. Waxaa ilaahay mahadiya inay si fiican ay noogu socotay. Ilaahay iminka madaxweynaha iyo marmada koowaad waxay ka codeeyeen codkoodii ka dhiibteen xarunta shaqaalaha oo aynu hadda ku sugannahay warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka hawlgala, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba. Waxaanu idinku bagaadinaynaa sida xilkasnimada leh, dal jacaylka leh, muwaadinnimada leh eed howlaha u gudanaysaan biidnillaahi alkariim. Intay nooga hadhay socoto codbixintuna waxaan jecelahay in la dhowro anshaxa iyo asluubta ay inoo soo dejiyeen komishanka doorashooyinka qaranku. Xaq baad u leedihiin waxyaabaha qaarkoodna jaahisaan, laakiinse tilmaamaha iyo tusaalayaasha komishanka qaranku ay nafareen waa lagama maarmaan inaynu u hoggaansanno. Mar kale anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan halkan uga cadaynayaa in ay si fiican u socoto codbixinta dowladda Soomaaliland ka socoto maanta. Madaxweynuhuna uu codeeyey wabillaahi towfiiq.